yar yaro la yiraahdo ma garanaysa ay garween ay ku ruqansanayso isma dhaqaajin karaan ba halkaas ayuu iska joogaano nin kama soo bixi karo qoladii majeerteena timina iminka waa yaacdayo waxa weeye waxba kama joogaan meeshii nimankii dhulbahantana magaaladoodii waxa weeye waa yaaban yihiin iminka waxaan leenahay ciidanka qaranka isku soo dhiiba ciidankiibaa jooga laas caanood warkii waanu haynaa ilmaada rayaal tol bay nahay isku soo dhiiba waxa gumi jireen iyagu geesiyaal baa tiin xabadda waa isku dhigtaan laakiin waa laydin madhiyaa war sayidkii baanu ogeyn oo waxa weeye xaaba idinka dhigtay siyaad barraanu ogeyn oo xaaba idinka dhigtay maanta majeerteen baa xaaba idinka dhiganaya miyaydan caqli lahayn horta dhubaantow waxaanu idinka digaynaa barabagaandada iyo baryoweynta waanu isnaqaanaano haddaanu nahay dir waqooyiye ilmaada rayaal iskaga soo hara oo dalkiina iyo dadkiina kusoo biiro oo dub usoo noqda wixii idin gaadhayna waa idinka iminka dub aanu guryaha u dhisaynaa hadii ilaahay ka dhigo aad iyo aad halkaas soo dhigay daahiro waayahay waayahay cad baan ku siinayaa daahirow nimankii daraawiisheed oo laandheerayaasha ahaa oo aada ogeydnayd dee yacni sidii haragii dadka ula baxaan maanta waxay aad iyo aad u qabsadeen waddada eerboorka ilaa ay gooja cadday ayagaa haysta marka wiilkan waa wiil been sheegaya xataa baabuurtii la qabtay caddeyntii waa la hayaa nimanka dhubaante waa niman meel bannaystay waxaan u malaynaynaa ilaa ay loo beri meelaha saddex beri siduu garaadku sheegay inay kasoo hadli doonaan ilaa iyo berbera biidmi illaahi kariim waana socotaa ninkaa iska hadlayna waxaan leeyahay niyahow haddaad dal dhisanayso aad dowlad noqonayso soddon sanaa waxaa lahayd soomaali ma ihi lafaa wadato soddon sanaa lafa wadato lafo meeshay puntlandiyo jubbaland ee dabaqyo dhisanayeen iyo mataqaanaa dekedo adiga lafaa siyatay maantay dadkaagii waa heer waxaa la gaarayaa aad hiiraan moos ka dalbato oo mooskii xataa laguu soo dhaafin waayo marka inaad yar hadal kuma bannaana waxa weeye saasaa daarood kuu gubaayaan boqorkaaga irirsa maale ama urirsa maalena wuu ku maqlayaa xabadduna waa noo socotaaye bal wixii warbixina bal siciidna ha laga dhegaystay raggaa kaloo meesha fadhiya ahay war horta daahir oo boqor aad iyo aad baan kuu salaamaya mar labaad. Waan idinka siinayaa ni horta soomaalidu waxay ku mahmahtaa sadar muuqda su'aal ka dhan maan leeli in la yidhahdo waddaa la qabsaday gooja caddaa la qabsaday wixiina ay suurtoobi weydo ayna socon weydo anigu waxaan u arkaa guuldarro soo gaadhay qolyahan hartiyad ama qolyahan daarood. Haddaba soomaalidu waxay tidhahdaa fallaadh gelgelisho kaagama hadhee dhulbahanti inay xaabo laga dhigo ragna uu oga soo baxo. Horta dee waxaan anu leh iyaga isku kilifay magaalada lagu diray dhulka lagu diray waa dhulkoodii dadka dhimanayana waa iyagii. Anaguna haddaynu soomaalida kala nahay ama aynu hawiya nahay kumanaa faraxsani. Haddaba waxaan u sheegayaa anigu dhulbahantaha inuu caqligiina saliimkaa shaqeeyo isirnacaebkii ilaa ayaa isaaqdana joojiya dadkuna dhammaan bal dadkan irir soomaalaha fiiri waa dad taariikh dagaal ku suntan dagaalamana. Marka waxaad yeelaysaan intaad iska dhaaftaan hudhuhudhuda iyo waxa beenta halkanaan qabsanay war halkan haddaad qabsatay dee meeshii may muuqato waxay muuqanayn wuxuu maxaa ma aakhira aakhiruun baa qofkii qabriga gala dee cid warka keenta lama arko wuxuu ma aakhira. Dee waxaad yeelaysaa niyo ninku markuu guuleysto way caddahay markuu jabana way caddahay wixii maanta dhacayna way cadyihiin. Dee haddaan laleedihiin bun hadii la waayo bedelkiisaa la helaa ood guryihii intaad ka joogtaan ad noo soo sawiraysaan deeta waa cilmi innaga naga weyn. Marka waxaad yeelaysaan nimanu dagaalkan kan waad ku jabteen intii hadhay jabka ahayna dee waa idiin sii socotaa adkaysigeeda lahaada. Marka dee waxba dadkan isku daalnina maalinba kamarad u baanala horkeenaya halkaynu qabsanay gaadi baynu gubnay dee kanaan qabsan dee waxaan la qabsaday wax bini aadan ku arka ma aha miya wareedha dee daarada caqliga saliimka ha shaqeeyo annagana wax macquul idan ka qaadanayno dee in horkeena maxay tahay ohintani qaylada maalin leyli meesha lala taagan dadkan dhulbahantana waxa ku dhacay anagu raalli kamana ninkumana naan qanacsani waa ummad soomaaliyeed waa dad dariiqii iyo jihadii saxda ay u socdeen laga qalday danihoo soomaalidu ninba nin buu hoos tagaa. Haddaad leedihiin anagu inala xukumana rabdi cid isxukumaysa male jabkana dee isaaq weligiiba cid ka guuleysata lama aragay sa waran ku dagaalamaya laga qaylinaya kanoo maanta 2023 joogo oo qoryo culus wato dee cidii ka guuleysan mayso. Marka niyo garaadkii ugu soo bedel aad iyo aad baan kuu salaamaya Amiir daahirow daahirow ninkii baa rabaan aw jawaa warsagalka beenta ka sheegay hal daqo janisay siiya bliis nimayo horta waxaa tiri 30 nin baa warsagalka ka jiray. Su-aasha waa kugu celiyo waxaan kuri adiga reerkaaga intee kaga jiray kor baad uga baxdo kama jawaabin iska daadir waxaan meesha waa loogaya waxaan nahay reer reer bay nahay haddii aad reerkaaga ku kalsoonaan weydo maantaa ka faanayso ka carareyso adeer wejiga anaga kuu samayna dee anaga kuu samaynay wejiga foosha xun inaad maanta intaan hor timaado aadraareergii reer meyi ka dhaarato reerkaaga maxaa nooga dhex gelaysaa nimayo hartiyo gala dagaalka inaad
markaan hor leeyahay khartiyo gala dagaal meeshan inaa argooti aad ciidan qaran baa jooga asmaga si walaa soo dhinka meeshan ciidan qaran baa jooga anigu reer ma ihiin aad ciidan qaran baa meesha ka dagaalamaya reer ma dagaalamayna uun si wadaniya ma dadan waa uun sanina anaga urur samayna khartiyo gala dagaal ku soo ana war dagaalka anaga dalbanay dagaalka anaga nooma sheegayso dagaalka kala duwan Soomaaliland oo taageeraya shalay galayna dagaalka oo taageeraya dagaalka beenama dagaal gala hartii wana haddii waxa uu leeyahay maxay naga dhibaysaa maani waanu galeyna war daahir cali sooma salaamaya daahiro daahir dahab inaad arkay suuq waa haa inaad arkay daahir waan idii jawaab lahaa jawaabtiidi ma badhamaysan be muudka ba ka soo baxay salaamow ilaa baan ugu dhaariyay nimanka maxamuud salaamaya barada weynaamiyay inta dagaal qaadaan guur ka soo hoynay maxnafta cadduusha daahir walaba mid maxamuud salaamaya misaanaga anu markaan kula yahay anaga dadka Sooliya Sanaag iyo Cayn dega baa ka hadlaya markaan kula maxamuud Suleeman markaan dhaw wadadka deg gobolada Nugaal iyo Bari iyo Karkar iyo Mudug niyo anaga markaan ku jiraahdo dadkan maxamuud Suleeman dadkan uma socdaan ee dadka u socdaan ee la dagaalamaan waa anaga anaga ino socdaan anaguna waa la joognaa deegaankuna waa naga dhaxeeya deewaan wada deganahay qaybtood waan iska saareyna tinni niki keena saaraniyo nimana kan nimana baa ku soo saaraya waxa aan cid kale inay saarto wala amerika ma saarin ruush ban saarin dulal kale saarin hawiye kale saarin raxween kale saarin ummada daarool ah oo imaanaya oo meeshan lagu abuurayo baan saarin anaga saarayna inta ku sheegiyay iyo waxa aan qabanayaa hadaba gala dagaalka hadaba gala dagaalka waxa ku kala qaadnaana leh taariikh ma isimiya ina taariikh yar oo tinki taariikh ma isimiya meeshii joogan caawu isaga markaatika wartu ka raqban ka kale dagaalka way yahay dagaalka gala buurtii qoj aad ka sidciisa bal buurta saaran dagaalka taliyaato ka tamay taliye waaba adiga biis badana waa lagu amsa ams ma ba xamili kartaan sadan sanaan iyo been dadku sheegaysin sadanki sanad been dadku sheegaysin sabada saxayna waranaga habad baan wadakadi kaga saarinaan iyo af awl ba gacan baad ku kana gacan way ka saarina haddaad bix weedaan gacantana ku bixaysan aakhira weyn anaga idii hooyinaynaanayo cid kale dilaysa male baa weyn ma dambaysta ma dambaysta ba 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 uga dhigay aniga kulli waxa kuma nin dad ku wada tabashu ma taala adiga loo qadila kuma nin adigu ma halline adigu taala adigu jawaab onaga daba yusuf salaam salaam ila bis salaantii salaamaday awal ku sidaya salaam wa amusiyade aniga meedkaasi aniga maxaa igu diidaysan macalin gala dagaalka durbaato ulbaanta dagaal bay ka keeneen gawaaridii ba hadal haysta Soomaaliland gawaaridii ay isaagu lahaayeen bay caawu ulbaanta ku dagaalamayaan bal ka sheekay hadaba gala dagaalka hadalba loo baahnay calaad ugu haysta okay suuud ka yara ba hadal raayay oo deen ma hi baan u nimay ku leeyahay suuud waad maatan tahay inantii salaanta sidee raayay waxba salaamaya salaan aan hadalkayga markaa wada walaalay daahir dahabow waan ku salaamay horta kowde salaamna kuin subeer awal al-subeeriya inaadir inaadir horta TikTok ga waxa qabsaday laba qofooda ugu laan dheereysan laba cid aan ku sheegay ya daayd ala soo isaaqa ugu laan dheereysan Good salaam ho saydi farisaliya okay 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 yo onto dayro aad ba ku salaamaya saaxiib aad yaad ba ku salaamaya adigu ah boqorkii Soomaale labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay boqorkii Soomaale aad ba ku salaamaya adiga saaxiibta kale meesha fadhida wa niyo dadin ka saaxiib u jawaabo horta markaa ugu horeysa meesha waxa taalada ee lascaanood la isku haya waxa weeye hirdan ama iga gaxe ama ku qabsada ma yeelo cabasho ma taalo calaacal kale taradad ay gaadiid iyo waxaan qabsadayna meesha waxaad u joogtaa ama u dagaalamaysa inaad ama wax dhacsato ama wax qabsato ama aad wax disho inaad ku faanto kuma taalo gaaraan qabsada iyo laba gaaraan qabsada iyo waxaad ciidankan la wareegto meesha qabsato ama raganimadaad ha ku siiso ama isa soo dhiibo deenin is dhiibo dhulka yaala noqo ama labada wax kaaga dhexeeya ma garanayo ee waa laydu fadhiyaayo waxaan tuurtuurayo waxaan qabsadayo maalin walba taala nimankiina halkii ka soo muuqday ma garan sidaa musaya idegeysa saaxiibada imkan hadalkaana hadlaye ado raaliya marka hadalka dhameeyo aniga iga daba hadal laakiin ama hadalka wadaaga dib dhex geli gooj cade iyo tukarad iyo inta ma sheegaysaba
anigu ilaa iyo inta aan tigayo xuduud aan leeyahay cidna ka bariimaayo maatada iyo caruurta aan ku dhex jirto aan dhowrayo mooyaane waxna aniga dhuligama yaalaan mar walba mar walbana anigu diyaar baan u heegan baana xaggana daday soomaaliland maan khudaar yax ka joojinaynaa war soomaaliland dekeday leeda eriboday leeda saacadda haday u baahato meeshii ay u baahato waxay ka seebsato waxa ama hor maraakiib ay ka soo dalacanaysa ama diyaarado adduunka meelaad adigu iga xidhi kartaana ma jirto anigu nin baan ahay dekedare nin baan ahay meel walba isku balaariyey nin dala baan ahay maantoo tallaabsaday oo aan cidu hoos fadhiyaa jirin soomaaliya aan walaalahay haystaan baan anigu maanta hoos fadhiisan waayo soomaaliya adna soomaaliya noqonaya ana somaliland baan noqonaya baan taagana adiguna adigoo aan majeerjeenba dadka ugu xigo majeerjeenkii kuusoo hiirtagay aad leedahay wax waxay taraya maaha ninkii gurigaaga ku dhibanayay maxaabiista aan ka hayay aan qabqabanayay hadlayay lahaa waa nalaga adkaaday waxaan kuuli lahaa hiil walaal baan ku yimi ayad waxaad leedahay kuwaas waa kuwa iska yimi anaga nala doonaya warafkaaga isku xishood walaal hartiya wiikaala shalay baad lahay maadana waxaad leedahay cid umaan baahnayn oo nimankaas way iska yimaadeen oo wax kale wadeen taa laftirkeedu waa dee abaaldarada aad weligaa taqaanay yaa abaaldarada lagugu ogaayo anigoo sayid maxamed cabdalla xasan oo saraakiiyo odayaashaa dilaayo garaadadaa dilaayay anigoo kaaga aaroo dilay ayaad anigana igu sheegtaa gaalkii xumaa isagiina tidhahdaa waa sayidkii waa shiikii haddaba ninkii dilay garaad cali garaad aabihii waa ninkii dilay cabdimjaa garaad caligaa hadlaya waa ninkii awuugii dilay weeye ana markaan ka dildhidhiidhiyey nimanka uleynayo iyo garaajada uleynayo waa nigii dilay halkaa intaa soo maray gowracay kiibaad adigu maanta ku faanaysaayo darwiish darwiish tiraada marka adeerow anigu intaan doonaan kaa yeeri karaa intaan doonaan diri karaa waxaan doonaan adiga ku yeeri karaa laakiin waxaan dhowranayaa si aad hadhow toole adiga kuu maamuli lahaa ani waxaan kuu sheegayaa horta dhulbaantadeed colaadana dhex marta iyo dhulbaaxadaan ku dhuftaa aniga dhibi kuma hayso oo waxaan u aqaanaa dee ilmo yaro intaa dharbaxay adhinaa sasabi karo nacnacsiinayo kale inuu yahay waayo shalay bay ahayd markuu xag la toosiyey kalshaaro bilaabay dagaalkiiso intii kun inana kaga dhibatay laba kun iyo casaan inan baa kaga dhintay haddana markii dambe wasiirnimaan ku soo saba war wasiir baata waa kii hooshersan ilaa jamhuuriyadda soomaaliland idina kii kama duwanidin berika maalin baan idinka dhigi doonaa meel yaro hooso idina waxaa ordooda jamhuuriyadda barakaysan ee soomaaliland horta idinku intaasaa ku filantihiin gebigiinuba darajadiinina waa intaa dagaalkan u yahay caysaanna mid idinku wadaan maahe waa mid laydin soo dhibay waa mid laydinka dambeeyo gobolkiinni aan idin qurxinay ee magaalo idinka dhignay oo aan soomaaliland soo gaadhsiinay nabadgelyadeed iyo horumarkeeda ayaa rag idinka xun oo ka xumaaday halka laydinka heerkay gaadheen reer buu laascaanood iyo dee ama dee aan dhulbahantaba idhahda heerkay maanta joogaan rag ka xun oo ka xumaa oo weligood madaxa kaga taagnaa gumaysan jiray baa damcay inay intii ka kala daadiyaan oo ka dumiyaan intii inay idinka dumiyeen balse laakiin annagu berinaana maanta caawana annaga lascaanood joognay aroortana annaga insha allahu tacaala idin dhisi doono sidaan idinku dhisnay waanu idinku dhisi doonaa idinku hagaajin doonaa laakiin waxaan idin leeyahay war tani waa iska dhammaanaysaa etu dambe talo maladi khaldi doonaade ya aan garamaya ninkii ka dhaawacmana la cararaya oodhanaya waxaan geynayaa soomaali soomaaliyaan geynaya soomaaliyana ninka bariis yaadaba dhexma odhanaya waxaan cuno qabataynayaa ninka iiraan iyo hirshabeelle ka yimi war reer soomaaliland dad cuno qabataynayso kaabaydeeaaaaaaaaainaada dhegeysu mid baa kuu daray inaadir waa markii ugu dambeyey laastiga inaadir waxa kugu daraya halkee hadir joogtaa adu qooj caddaa joogtaa ma horeba usocotaagee lagaa soo kaxay ma taqaanaa mise ma garanayso tukarag baa lagaa soo kaxaaxagee maraysaa war tukarag yaale xagee maraysaa iska da waxaas war tukarag yaalemahoreba usocotaa miseiska gal muudkaadir anaa ku soconaya marka muudka iska gal su-aal baad weydiisay.